بسم الله الرحمن الرحيم داود يا لوحنا يا عبد الجليل عثمان كنا سوى هذا مركلة يموقال كلا وان اوغا هذي دونا تحنها نولشة وحاد يقرأ سوحتان كان لك عبد الجليل عثمان كنا سوى هذا موقال كينا مانتا وان كاقا هذي دونا إلا اي تدوبة تلابو و آد تهي إن آد قبات انتا مبا أجوك تيسا سياد اوغار تهدا في دادا نولشة اي كو وحيرا نوحنا يعني قنا عبد الجليل عثمان وحانو باهنا هاي نان مركورة اوغانو تلابو دو كوباد إن آد نقطة أذيغا adiga shakhsiyan waa inaad noqoto qofka aad tahay ee aad jeceshahay inaad noqoto waa inaad go'aanka gaarta ma noqon kartid saaxibka ma noqon kartid waalidka ma noqon kartid qof kale oo aad ku dayato ma noqon kartid waxa ay dadku ku sheegayaan kale waxa noqon karta adiga waana in aad nolosha u aqbasho sida aad adiga tahay hadii aad qurux badan tahay hadii aad fuulxun tahay hadii aad aqoon badan tahay hadii aad aqoon yar tahay hadii aad guul dareysatay hadii aadan guul dareysan intuba waa in nolosha aad ku nooshahay aad u noqotaa adiga ee aadan u noqolin khayaali iyo qof kale ku dayashadiisa ama qof kale raacitaankiisa marka talaabada koowaad ee aad hadafyada nolosha ku gaari karto waxaa ka mid ah in aad adiga noqoto nolosha aad ku nooshahay adiga si aad go'aanka gaarta ay yoolalka aad hiigsanaysa ee noloshaada talaabada labaad ee aan barnaamijkan ku soo qaadan doono hadduu eebaraale ka noqdo waxay tahay in aad noqoto qof isku kalsoon kalsoonida nolosha qofka bini'aadamka uu ka qaata ayaa buuro dhaqaajiso waxayna jibisaa buuro badan oo ku xeeran cabsida ku xeeran guuldarada ku xeeran dib u dhaca nolosha marka waxaa u baahan tahay inaad kalsooni soo jiidasho leh aad noloshaada kula noolaato adiga iyo bulshada aada nooshahay intuba dadka qaar waxay ka hor istaagi doonaan horumarka aad nolosha ku gaarta iyo waa kaa cabsiin doona sababo la xiriira kalsoonidaada oo hooseysa marka waxaad u baahan tahay nolosha aad kalsooni buuxda ka qaadato go'aan kasta oo noloshaada soo gaartana ama noloshaada aad gaartana aad u fulisa sidii aad u qaadatay kalsoonida ayaana ah sheyga ugu muhiimsan ee la xiriira go'aan qaadashada ee qofka aadanaha noloshiisa uu ku gaari karo talaabada saddexaad ee ay tahay in aad qaadato ama ay tahay inaad qaadato si aad u gaarto hadafyadaada nolosha waxa ay tahay in aad dadka la nooshahay hareerahaaga aad ula dhaqanto si wanaagsan waa muhiim in dadka aad wanaajiso dadka aad jeclaato dadkana aad u dhoola cadayso dadka kugu xeeran ayaa qeyb ka ah amaba waxay yihiin waardiyaal noloshaada kor kala socda marka qof kasta adiga oo aanan wanaajin karin qof kasta adiga oo aanan farxad gelin karin haddana waxaad u baahan tahay adiga shaqsiyaddaas aad leedahay inaad ka dhigta mid qurx aad qurxiso nolosha tababar waay waa la tababari karaa waxaa la tababari karaa carabka in hadal wanaagsan oo naxariis ah uu barto waxaa la tababari karaa hadal wanaagsan oo positive inaad dadka ugu jawaabto marka su-aal lagu soo weydiiyo marka waxaad u baahan tahay in aad dadka kugu xeeran aad si wanaagsan ula dhaqato la dhaqanka dadka aad ku dhex jirto ayaa waxay ku horseedi kartaa noloshaada inay noqoto mid dadka aad la dhaqato aad la nooshahay soo jiidasho u leh waa inaad noqotaa qof dhoola caddaynta badi waa inaad noqotaa qof hadalka naxariis leh badi waa inaad noqotaa hadallada naxariista ah ee dadka lagu dhaha waxay qeyb ka noqon karaan in dadka ay u dhowdahay nolosha ay si wanaagsan iyagana kula dhaqmaan marka mar kasta iyo goor kasta dadka aadna nooshahay sida aad adiga ula dhaqanta ayaa waxay go'aanka gaaraysaa sida aad noloshaada ugu dhaqanta iyo qofka aad tahay adiga marka dadka kugu xeeran waa inaad si wanaagsan oo naxariis leh oo sadaqa hadalka wanaagsan waa sadaqa xataa qofka adiga oo aanan wax siin karin oo aadan waxba u awoodin ayaad si wanaagsan ula dhaqmi kartaa sababtoo ah waxaad u baahan tahay inaad kaliya ula dhaqanta si wanaagsan oo ixtiraam uu ku dheehan yahay qofka ka weyn waa inaad ixtiraamta qofka da-daada waa inaad ixtiraamta qofka ka yana waa inaad ixtiraamta nolosha inteeda ugu muhiimsan waa intaa dadka kugu xeeran oo si wanaagsan aad ula dhaqanto oo aad ula macaamisho waa inaad qabataa talaabada afraad waxay tahay waa inaad qabataa shaqo dhaba inaad qabato shaqada si dhab ah waxa ay kuu fudaynaysaa in aad noqoto ama aad hesho waxa aad doonayso waxayna kuu horseedaysaa inaad noqoto mid jira adiga oo kaliya waxaad doonaysa kana tagta waxa aadan gaari karin shaqada aad qabanayso ee noloshaada amaba ha noqoto takhasuskaaga amaba ha noqoto wax aad markaas ku hayso waa inaad u baahan tahay si kalsooni leh oo dhab ah inaad u qabato shaqo kasta oo lagu dhiibo iyo qof kasta oo ku aamina oo howl kuga aaminana waa inaad ugu soo baxdo sida ugu wanaagsan ee qofkaasi ku aaminay ee hawshaasi laguga igmado waa inaad ugu soo baxdo
talaabada shanaad ee kamid ah waxyaabaha hadafka nolosha qofka ka taageera waxaa kamid ah inaad sameyso waxa aad jeceshahay. Waxa aad jeceshahay oo aad sameyso waxay ku horseedi kartaa in hadafyadaada nolosha aad ku guuleysato. Ha isku qasbin waxaadan awoodin, ha isku qasbin riyo aadan awoodin, ha isku qasbin takhasus aadan jeclayn, ha isku qasbin hawl aadan jeclayn sabab la xiriira mushaaraad yar, sabab la xiriira saaxiibka ah hawshaas gacanta ku hay, sabab la xiriira aabaha oo injineer noo dhahan jiray. Marka waxaad u baahan tahay nolosha qofka dhalinyarada ah amba qof kasta oo nolosha go-aan amba hadaf kale waxa uu u baahan yahay in uu qabto waxay tahay waxa uu isaga jecel yahay oo takhasuskiisa ah, waxa uu isaga jecel yahay in uu noloshiisa raaco. Dadka qaar nolosha uma raacaan mushaar, shaqooyinka uma raacaan mushaar, shaqooyinka uma raacaan kuwa ay ka dhaxleen waalidkooda, dukaan aabaha aad ka dhaxashay kuma noqonayo shaqo. Waxa shaqada ku noqonaya waxay tahay wax passionkaaga amba adiga shaqsiyan kaa dhex guuxay oo aad ku qanacsanahay. Waa inaad doorataa shaqo aad jeceshahay, in subaxii habeenkii markaad saaxato subaxii aad u toosto aad ku faraxsan tahay, shaqo sariirta marka aad joogto iyo marka aad qolkaaga fadhiga joogto aad ka fakarto, berito marka aad dib ugu laabato shaqadaasi wixii aad ku soo korin lahayd iyo wixii aad wax ka bedel lahayd. Marka waa inaad doorataa shaqo aad ku kalsoon tahay, waxa aad jeceshahayna waa inaad sameysaa nolosha. Talaabada lixaad amaba sheyga lixaad ay tahay inaad qaadato si aad hadafyadaada nolosha u gaarto waxaa tahay inaadan shallaynin marnaba. Haddii aad la kulanto waxa aad jecleen isaga tag. In aad wax ka bedesho aad ayaad u adag tahay wax aadan adiga jecleen. Marka wax kasta oo nolosha ku saabsan oo ku soo mara oo aadan jecleen waa inaad si tartiib ah adiga oo ku shallaynin aad ugu tagta. Shalaydu waa shay xaarana sida ay Soomaalidu dhahan. Marka ha ka shalaynin waqti kasta oo nolosha wax ay kaa qaateen amaba qof kale uu kaa qaatay amaba xiriir uu kaa qaatay amaba shaqo kale ay kaa qaadatay, marnaba ha ka shalaynin. Waxaad u baahan tahay kaliya waxaa tahay inaad ka tallaabsato oo tallaabada xigta ee noloshaada qaadato. Taxanaha toddobaad ee aan kusoo qaadanayna barnaamijkan hadafyada nolosha waxa ay tahay inaad ka taxadirto caafimaadkaaga amaba nafsadaada. Caafimaadkaaga waa mas-uuliyad, waa inaad si wanaagsan ugu fakarta mar kasta waxa ay maskaxdaada jeceshahay. Waa inaad wax akhrisaa, in aad socod ka badisaa, in aad dhex gashaa bulsho positive ah oo wax kugu soo korina, waa inaad la saaxiibtaa dadka guuleysta. Mar kasta oo aad naftaada ka taxadirto, cunnada aad cuntaa aad ka taxadirto, sida aad u fakarto aad ka taxadirto, waxa aad akhrisaa aad ka taxadirto, waxa aad hiigsanaysaa waxay noqonayaan wax aad u fudud. Hadafyada noloshana waxay noqonayaan wax micno noloshaada iyo jiritaankaada qofnimo u sameeya. Marka taxanahan qaybta toddobaad waxa ay ku leedahay ka taxadir nafsadaada, caafimaadkaaga, jirkaaga, maskaxdaada, dhammaan noloshaada waa inaad ka fakartaa oo aad taxadir joogto ah ka bixisaa. Qaybta saddexaad oo ah qaybta ugu dambeysa ama talaabada saddexaad ahna talaabada ugu dambeysa aan barnaamijka kusoo qaadan doono waxa ay tahay inaad noqoto qof sabar badan. Mararka qaar waxaa jira inay dhacaan waxyaaba aadan raali ka ahayn, sidaa darteed waa in aad noqotaa qof sabra, islamarkaana sida ugu haboon nolosha go-aan ugu gaara waxa iyada ay tahay in qofkaasi noloshiisa saameyn kuleh. Waa inaad u samirtaa isbedelka waqtiyada, waa inaad u samirtaa duruufaha inay ku dhaafaan, waa inaad u samirtaa duruusta casharada ee nolosha ay ku bareysa in ay dhammaadaan, waa inaad u samirtaa imtixaanaadka joogtada ah ee ay nolosha kaa qaadeysa. Marka inaad u samirtaa waxaad markaasi ku nooshahay, inaad u samirtaa mustaqbal kuu soo socdo, inaad u samirtaa guul aad wadadeeda haysa, waxay kaa dhigaysaa inaad noqdo qof gaara yoolalka uu hiigsanayo dunida, hadafyada noloshiisana ay noqoto mid wanaagsan oo wax ku oola. Marka waxaad u baahan tahay samir inaad ku kaashato wax kasta, duruufta haddii ay kula degto, haddii waqtiga aanu ku saacidin, haddii nolosha ay dib kuu dhigta, haddii qof aad jeclayd uu ku niyad jabiya, haddii nolol aad ku taamaysa ay dib kaaga dhacdo, dhammaan waxyaabahaasi waxay ku xiran yihiin jiritaankan dunida aanu ku noolnahay oo isbabadasho saacadba saacad ay kuu dhiibta, daqiiqadba daqiiqad ay ku dhibto. Marka waxaad u baahan tahay inaad samir nolosha la kaahisato, aad la kaashato si aad u noqoto qof ku guuleystay noloshiisa, hadafyada uu gaarina ay noqdaan kuwa nolosha waxtaru leh. Talaabooyinkaasi ayaadna ku gaari kartaa hadafyadaada nolosha. Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, kanaalka Cabdijaliil Cusmaan ayaad nagala socotaan. Taxanaha nolosha ayaad si toos ah u daawanaysaan. Tan iyo intaanu muuqaalkan muuqaal lamid a ku kulmi doono amaba sheekadan sheeka lamid a ku kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa. نبت كل يوم رمضان مبارك عيد وناكسن.
ابلكيشن كبريمير وولت waxaa uu ku sahlayaa inaad si fudud lacag u dirto lagu soo diro wax ugu iibsato ama aad kala socoto dhaqdhaqaaqa lacagahaaga isla markaana aad ka maamulato akoonkaaga Premier Bank iyo Mastercardkaagaba si aad u gasho appka Premier Wallet isdiiwaangeli marka hore oo gali telefoon nambarka aad walletkaaga ku soo diiwaangelisay iyo frustrateka walletka waxaad kala si degdeg ah ugu gali kartaa adigoo adeegsanaya mpinka walletkaaga oo ka kooban 4 nambar haddii aad ku xirato wajigaaga ama fartaada sidoo kale waad ku gali kartaa haddii aad ilowday frustrateka taabo forget password gali telefoon nambarka walletkaaga kadibna gali nambarka gaaban ee ku dhex jira fariinta ku soo dhacday sida fududna ku beddelo frustrateka Premier Wallet waa ammaan waa fudayd waana habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada la soo deg hadda appka Premier Wallet